xiriirka labada qof ee kala fog, waa xiriir jacayl ama guur oo ka dhexeeya laba qof oo ku kala nool meelo kala fog, kuwaasi oo aan inta badan awoodin inay kulmaan marka laga reebo in dhowrkii bilood ama sanadkiiba ay mar kulmaan. Iyadoo dadka Soomaaliyeed badankooda ay waayaha adduunka iyo waqtiyadiisu ay ku kala tuureen meelo kala dheer, haddana jacaylku xad iyo xuduud toona ma leh, oo dad qaarado kala fog ku kala nool ayaa qalbiga ka wada jooga. Muuqaalkan waxaan ku sharixi doonaa dhibaatooyinka mararka qaar weheliya xidhiidhka ay leeyihiin labada qof ee kala fogi si aad uga fogaato dhibaatooyinka. Sidoo kale waxaan muuqaalkan xaggiisa dambe ku sheegi doonaa tallaabooyin aad u muhiim ah oo ay tahay inaad ku dhegto haddii aad rabto inaad xidhiidhkaaga dar yeesho oo aad badbaadiso dhibaatada uu leeyahay xidhiidhka ka dhexeeya labada qof ee kala fog. Mid ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ee xoojiya xidhiidhka labada qof ka dhexeeya waa aragtida. Inta badan ee aad aragto lamaanahaagu waxay xoojinaysaa inaad ku sii xunaato, islamarkaana uu sii xoogaysto dareenka jacayl ee aad u qabtaan. Dhibaatada uu leeyahay xidhiidhka labada qof ee kala fog ka dhexeeya waa in labada qofi aanay badanaa isarag waqti aad u dheer, taasina ay mararka qaar gaadho heer marka ay labada qof dib u kulmaan ay walaac dareemaan. Marka labada qof aragtidoodu kala raagto, xidhiidhkii jacayl ee qotada dheeraa ee ka dhexeeyey hoos ayuu u dhacaa, waanu daciifaa. Isla markaana waxaa laga yaabaa in aakhirka ay labada qof isarkaan iyagoon wax dareen jacayl ah isku hayn. Tallaabooyinaad si aad ah ugu daryeeli karto xidhiidhkaaga fog. Haddii aad rabto inaad dar yeesho oo aad xoojiso xidhiidhka jacayl ee idinka dhexeeya qof aad kala dheertihiin, samee joogtee isla markaana ku dheg talooyinkan soo socda. Badanaa isku daya inaad saragtaan midkiinba midka kale ha arko markasta oo aad awoodaan. Ficilkan wuxuu ka hortegayaa in dareenka jacayl ee idinka dhexeeya uu yaraado ama uu naaquso. Ku wada sheekaysta muuqaal ama video call marka aad la hadlayso qofka kaa fog ee aad xidhiidhka wada leedihiin, aad iskugu day inaad muuqaal ama video call ku wacdo haggii aad fariimo qoraal ah u diri lahayd ama aad cod u duubi lahayd. Wada xidhiidhistiina iyo iska warhayntiina joogteeya midkiinba midka kale ha ku wargeliyo dhacdo kasta oo noloshiina ku soo biirta ama ku dhacda. Hoos u dhiga muddada xidhiidhkiina fog. Labadiinuba waa inaad isla go'aansataan in kala fogaantiinaasi ay noqonayso mid ku meel gaadh ah iyo weji kooban oo noloshiina ka mid ah. Hore u socda qorshe aad ka samaysta inaad si wada jir ah u noolaataan oo aad iskugu timaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee aad awoodaan. Wax badan wada hadla. Markuu midkiinba midka kale badanaa la hadlo, waxaad daryeelmayaa xidhiidhkiinii jacayl ee qotada dheeraa. Taasina waxay sababaysaa in xidhiidhkiinu sii jiro oo uu sii waaro. Aad iskugu daacad ahaada. Daacadnimadu aad ayay muhiim ugu tahay dhammaan xidhiidhada, balse waxay aad ugu sii muhiim tahay xidhiidhka ka dhexeeya labada qof ee kala fog. Dareen kasta oo aad niyadda ku hayso iyo isbeddel kasta oo kugu yimaada, la wadaag lamaanahaaga. Midkiinba midka kale badanaa ha booqdo ama ha u tago. Mid ka mid ah waxyaabaha badbaadin kara xidhiidhka labada qof ee kala fog waa inuu qofku booqdo oo uu badanaa u tago lamaanihiisa. Ficilkan wuxuu idinka caawinayaa inuu daryeelmo oo uu xoogaysto xidhiidhka jacayl ee idin dhexeeya. Yeesha qorshe mustaqbaleed oo cad si aad hoos ugu dhigtaan hubaal la'aanta ku hareeraysan xidhiidhkiina kala fog. Waxaad u baahan tihiin inaad yeelataan qorshe cad oo ku saabsan waxa aad rabtaan inaad qabataan kadib markuu wejiga noloshiina ka midka ah ee kala fogaantu soo dhammaado. Wax ka baro channel ma aha goob aad ugu iman doonto talooyin bilaataya ah iyo taba aan waxtar lahayn, balse waa degel aad ka heli doonto farsamooyin waxtar leh oo si weyn u anfici doona noloshaada. Subscribe saar si aad si joogta ula socoto muuqaalada kala duwan ee aan soo gudbiyo. Sidoo kale la wadaag oo gaarsii asxaabtaada si leedahay u anfici doonaa channelkani. Mahadsanid.